kulankan oo isoo qabanqaabiyeen salaadinta iyo odayaasha dhaqanka magaalada Kismaayo iyo sidoo kale ururka haweenka gobolka Jubada Hoose ayaa lagu maamusay gudoomiyaha magaalada Kismaayo ahna duqa magaalada iyagoo ay dhamaan ay qireen inay labadii bilood ee dabcan uu xilka hayay inuu xaqabtay wax la taaban karo odayaasha dhaqanka iyo salaadinta iyo sidoo kale ururka haweenka gobolka Jubada Hoose ayaa si toos ah ugu sheegay gudoomiyaha inay taageersan yihiin waxqabadkiisa sidoo kalena ay ka codsanayaan inuu shaqada halka ka sii wado iyagoo sheegay inay sidoo kale garab taagan yihiin gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Jubada Hoose Faadumo Aadan Kateela oo kulankan ugu horeyn ka hadashay ayaa bogaadisay shaqada gudoomiyaha sidoo kalena waxay faahfaahin ka bixisay kulankan waxa uu ku saabsanaa iyo sababta ay u soo qabanqaabiyeen ururkeeda iyo salaadinta Jubaland barnaamijkan soo dhaweynta loogu talagalay gudoomiyaha degmada isaga uu noo sameeyey haddana isaga aan ku soo dhaweynayno waxaan leeyahay waa barnaamij aad iyo aad u wanaagsan ee loo baahnaa mar inuu dhaco waanad mahadsan tahay gudoomiye dadka halkan fadhiya waa labeentii Jubaland ay dadka ku magacaabaan lahaa waa waxgaradkii Jubaland waa dadkii Jubaland ka soo shaqeeyey xalinteeda khilaafaadka sidoo kale salaadiinta iyo odayaasha dhaqanka Jubaland ayaa u mahadceliyay gudoomiyaha sidoo kalena waxa ay sheegeen inay garab taagan yihiin xilli walba waxaan soo dhaweynaynaa xafladda ku saabsan tahay gudoomiyaha ama duqa magaalada Kismaayo ama Jubaland baan iraahdee waxaa la dhihi karaa inayna degmada Jab Kismaayo keli aynan ahayn ee saddexda gobol ee Jubaland odayaasheedii iyo dadkeedii ay fadhiyaan yaa la dhihi karaa degmada keli maaha marka gudoomiye ama duqi magaalada ku soo dhawow inta uu gudoomiyahani yimid keliya inay shaqa ka jirto Kismaayo Jubaland waad aragteen shiireyska indhaha yaree ordayo wadada mitirka cararaya qashinka la gurayo waxaa istaba maraya kaariyoonihii suuqa magaalada dhexdeeda Kismaayo jaankii ka jiray sida laga dhigay waa ordihiin gudoomiyuhu wax badan buu qabtay intii hadda meesha uu joogay kulankan iyo kulan kalena waa loo qabtay maasha allah baan leenahay ilaahay idankiis marka waxaan leenahay gudoomiye intii hadda aad qabatay horey uga sii soco intaan iyo inka badanna qabaan leenahay ilaahay idankiis mahadda labaad waxaa mahad aan u mahadnaqaynaa duqa magaalada oo noo yeeray oo naga codsaday inuu odayaashiisa iyo warrada haweenka iyo dadkiisa laf dhabarka ee baalashiisa in ay wada kulmaan oo uu macsuumo isagana aad buu mahadsan yahay ugu dambeyn gudoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada ayaa qiray doorka ay ku leeyihiin odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale ururka haweenku horumarinta Jubaland iyo sidoo kale inuu isagu laftigiisu uu la shaqayn doono waxa uu sheegay inuu si dhow iyo si fogba ula shaqayn doono ururka haweenka iyo sidoo kale salaadiinta Jubaland waxaan rabaa inaan diro doorka bulshada ay ku leeyihiin oday dhaqameedka anigu haddii waa soo marayo mar baan waxaan ahaa dadku ma wada ogeen mar baan oday dhaqameeda ka mid ahaa oo afar sano ma koofiyad dhahay marka waan aqaanaa waxa weeye bulshada meesha ay kaga jiraan haddana waan aqaanaa dhibaatada ku dhacaysa waxaa laga yaabaa inaan tii shaqeeyaan oo godob tiraan oo nabad dhigaan inaan la oro waa mahadsan tahay wax la sii iska daayo oo wale lagu maago dadka marka noocaasi waxay mudan yihiin taariikhda baaldahaba bulshada Soomaaliyeed waxay kaga jiraan meel aan cid kaga jirtaan jirtay maadaama saa tihiin anuguna ninka xafiiska yimi uu yahay oday dhaqameed laftigiisu ka soo koorsayo halka ka soo tusay waxaan rabaa wada shaqeyno waxaan idinla shaqeynayaa si daacadnima si odaynima barkee waxaa la yidhi qabuur nin yaqaan baa qarax tira soomaa nin laba qarax tira waan garanayaa waxaad mudantihiin mar haddaan garanaya waxaad mudantihiin oo saa aan u aqaan waxaad helaysaan xafiiskan joogo waxaad ku leedihiin xaq ku leedihiin waliba mid saraac baad helaysaa gaalay maxamed juhaar jubaland tv Kismaayo